Odayaasha dhaqanka degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa taageeray doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in lagu qabto gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne. Kulankan oo inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka ayay odayaasha ku soo bandhigeen sida loo wajihi karo tabashooyinka yaryar ee ka dhex jira bulshada qaar ee gobolka. Hilshabeelle khaasatan gobolka Hiiraan waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Haddii wax ka jiraan wax ka jiro gacmo geljir hoos waxba dhaqanka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado, wixii jiro geed hoosisna waa lagu dhameeyaa si xafiis oo sharci dowlin waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii ilaahay ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa in Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hilshabeelle iyo maamulkiisa waxaan u sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa maamulka annaga dhisanay guri haddaad adiga dhisato hadduu licaado toosin kaa rabaa, wixii uu ka lico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabaso jirto oo aan wax tabanayno wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeed ay tahay inaan miiska wada hadalka iskugu limaadno. Waxaan leenahay marka sidii maaragtay oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in lagu qabto doorashooyinka laba gobol, labadaasoo gobol anaga marka aan ka leenahay oo Hilshabeelle markii la yiraahdo Jowhar iyo Baladweyne ah, waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranayaa Baladweyne, 25 keena in Baladweyne lagu doortaan diyaar u nahay. Ugu dambeyn kulankan ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen war saxaafadeed soo koobaya waxyaabihii looga hadlay shirkan. Annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hilshabeelle. Waxaan soo dhaweynaynaa in doorashada Baladweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Baladweyne. Magaalooyinka maamulka Hilshabeelle gaar ahaan Jowhar iyo Baladweyne ayaa lagu wadaa in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shamis Cabdikeeti, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.